السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له ومرك لي مقال عصب برتا أد إيدا ونسان ولا كهمي برو أدي أد باين السلامية ملك سادة فاعلم كتشوكتا وأولا الكل عمران وحين الله يهي هبيون ونكسن مالون ونكسن قلب ونكسن ظهر ونكسن صبح ونكسن حلي كستا أي إذين تهي ونكسن وإذن شاء الله سورد الرواد مشير قدودك الله يسكوش على لعسية أد بان إذنكم هذا علنية لايك تي شير كومنت وادنكينا ان ويلكي سومالي غاها او عجيب كاها او هويدي رفشادا كو هايي او هلو هويو بينو حان ربنا ان شاء الله بل انان وحير فلان غاينو ما لويد بان كاها دالاينين كاس وحاليقو يري استاقا وحاليقو يري وحو boqolkii boqol ka hadla bay boqolkii boqol commentiga asxaabtiisu ninkani qiimeeyayo wuxuu sameeyaa in wixii ay dhahan hooyo weydii buu weydiya marka bal waxa ay dhihiin weydii markan baynu ogaanayna waana salaamaya wa faamil qurux badan aan jeclahay aad iyo aad in boqolkii boqol waxaan leeyahay Allah idin sharfo isagii hooyadiisba in marka bal hayo muxuu weydiin doona hooyadiis. I dare you to tell your mom you need help in the bathroom? Let's go. Hoi, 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 hoi. How are you doing? What are you doing? What are you doing? Sorry, I'm going to get my own. What are you doing? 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 You got my. What? You got my. No, like, can you help me? You got my. Oh, hi. Can you braid my hair? Braid hair on hair, you can't do that. Not braid more. Tima me do it. Tima me do it. I do billah. I'm trying to look like Travis Scott, dude. What is that? Travis Scott. Oh, yeah, kula. Manak pata. Nikano, Islanti enough to I dare to tell your mom you tied a brisa and basto. I always wanted to do this. Let's get it. Hey. Oh, hi, Nabo. I got something to tell y'all. A public announcement. I want to marry a white girl. You know why? Before you start, you know why? Because Brizzy Basto Kadali, you know? I want to check Brizzy Basto Kadali. What? Huh? How do you Brizzy Basto Kadali? You want to get Dali? Brizzy Basto Kadali? What? La, you. Chipotle, huh? Chipotle, Brizzy Basto Kadali. You two could get a butter chipotle pizza. Chipotle was digagi, what school is so good? What did I know? I'm not going to call you. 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 You know what's pizza, right? You know what's pizza? You guys tried pizza? YouTube on tutorial no gena. How to cook pizza. Like brisa basto. Thank you guys for the 100k, you know what I'm saying? I'm gonna ruin my mom today. Right here. Hadith Kalam. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Yes. Salaam alaikum. You know what I'm saying? It is what it is. What's your name, Tom? Magacaygu waa Luul Mahmud. Suksus qofay soo wax. Fayna salaam alaikum. Qofay soo wax. Qofay soo wax. What's up, babe? What's up, babe? He said what? What? إن قف له الله يمودي يسقون وح الله يهاي ما في ذي وكل يوم كدو بعي قف كل ما الله يا قف كل هال.
cunugaana cunug dhib ka samaysan weeye maasha allah tabaarakallah, laakiin yuu la ciyaaraya hooyadiis iyo aabihiis. Waxaan arkay dad commentiga igu soo qoraya, annagoo soomaaliya joogna bay caruurteedu waxaan aan sameeyey iyo waxaan aan sameeyey na dhahaan oo naga amar qaataan. Maasha allah tabaarakallah, waa jeclahay kuwaas, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin markaan hadalka sheegiyey anigu anaa iska hadlayay xataa ciyaalnimadaydii, qof kasta oo soomaaliyana wuu dareemi karaa waxaan sida aan u kala leeyahay hadda sida caruuraha loo ama meelahan la joogo loo kala leeleeyahay looma kala lahayn. Laakiin waa la iskula dhigi jiray nab waba funaad nin kale loo seeyo waaba iga weyn tahayba iyadaaba weyn iga weyn aniga ka iga weyn baa loo soo gaday moogta iska dhigi jiray. Hadda ka hor waxaan xusuustaa waxyaaba igu yaabka badan oo qalbigayga xusuusta ku reebay waxaa ka mid ah walaalkay nin Sheekh Cabdiraxmaan la yiraahdo oo walaalkay ah ilaahay iska daaye wuu iga weynaa. Marka iskuulku aadi jiray ana ciyaal baan ahaa, waa layga reebi jiray. Waa xusuustaa guriga meel hoose oo albaabka hoos meel ka banaan baan madaxa saa u saari jiray waba waa ooyi jiray mugdi. Marka layga reebay caqligayga waan garanayaa kolba wax yar baan ahaa intaan jiray ma garan karo, 3 sano 4 sano si fiican uma garanayo, laakiin kolba nin yar baan ahaa aad u yar. Markaasoo kale wixii Sheekh Cabdiraxmaan loo keeno oo markaa dee walaalka iga weyn ah waxaa laga yaabaa sheygu inuusan ilaakayn odagu u keeno inaan kula dhego dee anaa leh oo cabaar laygu aamaamusiya hadhuna sii daayo, waana dhaqanka ciyaalka Soomaaliyeed. Marka ma ahan inaynu intaasoo kaleet wax ka saarno, commentigiinana waa akhriyaa waydin jeclahay, bal aynu ku soconno. Haye hooyadiisu sawaaxili weydiinaya, haye ayo diinoo kiswaaxili. Ah, Kenya ku barta Kiswahili. Wallah ana. Wallah. So, what do you know? Kiswahili hadda waan barta Kenya ku barta inta. Ana hadda Kiswahili aan garanaa. Ma garanaysaa ii sheeg. Taka taka way bumbafu. Ah, barza. A'uudhu billah. Way barta baanta nada. Taka taka way bumbafu. Wallah di daaf, so Kiswahili dama taqaan, sorry daaf. No, hadda Kenya dadka bumbafu na way garanaa. Daaf u juu chochote, ordi daaf. Ah? U juu chochote. Bumbafa ma aqaan, laakiin kolba waa wax ceeb aan umalaynayo, ma garanayo aniga sawaaxili ma aqaan, laakiin kolba uun waa waxay maamadu ku qasashay oo sawaaxili ah. Ninkan muuqaaladiisa waa la socon doonaa insha allahu tacaala, waa nin yar oo aad fani u ama insha allah tabaarakallah ilaahay iska daayo. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin ninkan dhalinyarada wuxuu soo qortaa tinti kolba waa iska xiiray. Muqaaladiisuna dee kumanaan bay gaaraan, laakiin intii aan lahayn macquul way noqon kartaa uun baan soo qaadanay. Marka ninkan dhalinyarada ah kuwo badan baa ila soo wadaagteen asxaabta Laakaa Media ku xiran reera TikTok, waxay ila soo wadaagteen dad aad u badan, 100% asxaab badan baa ila soo wadaagteen oo dee ma qiyaasi karo, laakiin dad badan baa ila soo wadaagteen. Qeybba waxbaan uga tegay marka raalli iga ahaada. Hadba qofkii aan anigu qalbiyan u arko inuu fani yahay oo maaragtay dadka xoogaa farxadgi dadka farxad gelin karo oo sida aan anigu ugu qoslo oo kale, baan aaminsanahay in aa ugu qosli doontaan sidaas ayaan taas oo kale ayaan idin soo bandhigaya. Laakiin dadka qaybtood oo runtii aan dareemayo iyagu inaysan hal abuurka lahayn, ninkan oo kale hadda hal abuurkiisa isagaa leh. Commentiga ha loogu soo qoro, dad baa yiri comment baa loogu soo qoraa, laakiin xataa comment haddii loogu soo qoro, ficiliyan isagaa samaynaya, isagaa hadlaya, isagaa hadalkii oranaya moogta. Ninkaas waa number one qofka noocaas oo kale taha. Waxa number two ah qofka jir ahaan dadka ugu qosli siinaya, qofkii la doona ha hadlayo wixii anshax xuma ah xagga iga reeb, laakiin wixii caadi ah qofkii ku hadlaya, laakiin boodi ahaan dadka jir ahaan dadka ugu qosli siinaya isaguna waa number two weye. Insha allahu tacaala, wixii kaleeto oo aan aragno oo maaragtay waxyaabihii innaga faniga inoo ah aynu jecelahay oo kaleeto, ciduu doonaa ahaada qofkii isaguna nagaga sii qosli siinaya ama aan isleenahay asxaabta Laakaa Media ku xiran uu kusii qosli doonaan insha allahu, iyagana waa idin soo gudbinaynaa haddii ilaahay idmo. Mana aha mar walba waxaan soo gudbinaa in ay yihiin 100%
وحا يسوو جيران وح ددكو وح كفايديان وح ددكو كو استريس بيليان او كوقسليان كوقسليان iyo waxyaabo wax laga faa'iidi karo oo mustaqbalka ii aya faa'iido u leh in iyo waxaan isleenahay dadku inta badan ha ku cibra qaateen oo maaragtay cibra qaadasho ku sugan marka sida darteed walaalayaal mar walba oo aan muqaal soo dhigo waa in aa u fahantaan inta hadda aan sheegayo oo noocyin isugu jiraan laakiin aydin dadka qaybtood baan arkay oo barnaamijkan oo kale markaan soo dhigo xoogaa maaragtay daliil u yeelaya dhib ma lahan qof walba aragtidiisu leeyahay say la noqoto soo gudbinayaa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.